agsnka soo dhawaada barnamjikanan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinnada soomaalida iyo xogta caalamka ee digelasta barnaamjikanan waxaan kusoo gudbin doonaa ruushka oo duqeymaheeda dalka ukrain ku burburisay warshaddii ugu weynayd ee turkiga ee ay ka heli jirtay matoorrada ee diyaaradaha daroonka ah iyo dhowr ka mid ah diyaaradaha daroonka ah ee dalka turkiga waxaana madaxweynaha turkiga urdogan uu si adag ugu canaantay neto inay qaadaan tallaabo adag oo ka dhanna ruushka iyo turkiga iyo ruushka oo hadda wajahaya mid ka mid a iskoysyadooda ugu adag iyo xogo kale ayay dhegeysan doontaan maadaama ruushka iyo rergalbeedku ay gelayaan xilli cusubi khubarada ee washington ayaa soo jeediyey tahaarka qalinka ah ee suurtagalka ah soo noqoshada turkiga wiilka qalinka ah ee neeto oo xubin ka ah waqofka wanaagsan ee isbahaysiga turkiga sida uu u fakarayo hadda waxaa ka nixi doontaa dib uu soo noolaynta ee awoodda ruushka gaar ahaan badda madow dowladda uu hoggaaminayo ordogan ayaa xidhiidh adag la samaysatay dalka yukrain waxayna turkigu ka xumaan doontaa haddii ay aragto madax banaanida ee yukrain uo ku xadgudbay cadowka taariikhiga ah ee ankara dhab ahaantii turkiga ayay kordhin doontaa cadhadeeda haddii madaxweynaha ruushka faladimir butin uu guul weyn oo militari uu ka gaado ukrain isla markaasna u awoodo inuu ka hor tago cawaaqibka dhaqaale iyo midka diblomaasiyadeed ee yukrain iyo turkiga waxay soo dadejin doontaa tallaabada turkiga ee mowqafka neeto kuguuldarraysiga neeto in ay joojiso nacaybka moscow waxay xaqiijin doontaa aaminaada ankara ee ku saabsan muhiimadda isbahaysiga ee sii yaraanaysa waxayna sii kordhinaysaa rajada cusub h o political si ka duwan intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa ankara qasab maaha inay so ta e e e e ka fakarto soo noqoshada khatarta ruushka tani waa sababtoo ah aragtida dunida ee urdogan iyo sidoo kale xuquuqda turkiga ee dunida waxay u dhowdahay tan puutin marka loo eego kuwahreer galbeedka ee horta ah diidmada kef ee in la fuliyo damaanadqaadka ruushku uu codsanayo oo aygu heliso hanjabaadaha dibukicinta ee barnaamijka nukliyaerka ee xarunta waxsoo saarka nukliyarka ee yukrain ee magaalada nebrow ruushku wuxuu lumiyey dulqaadka wadaxaajoodka ee dabada dheeraaday in ukrain aysan ka mid noqon neto iyo xalinta dhibaatooyinka ee dombays siddeed sano kadib moskow ayaa markaa qaaday tallaabo qalafsan oo si badheeda ay ugu weerartay awoodda military ee ukrain si ay u sugto waxa ay ugu yeedhay amniga ruushka iyo kan dhombays ficilka noocan oo kale ah ayaa furi kara turkiga in uu la heshiiyo washington kadib markii ay iskhilaafeen tan iyo markii baidhan uu tegay aqalka cad duqiimaha ruushka ayaa lagu warramayaa inay burburiyeen diyaaradaha daruonka ah ee baarkhtaar t b t oo turkiga uu ka iibiyey dalka yukrain taas oo hubaal ka cadhaysiin doontaa dhismaha warshadaha militariga ee turkiga iyo kooxaha dagaalka ee ankara sida lagu arkay qaar ka mid a baraha bulshada ee ruashiya oo ku alalaasaya burburinta qaar ka mid a diyaaradaha daroonka ah iyo mid ka mida warshadaha ugu muhiimsan ee turkiga qaybta ka geysta soo saaridda qalabka militari ee darooniska saddexdii febrwari ankara iyo kiyef waxay ku heshiiyeen in la soo saaro diyaaradaha aan duulyaal hayn ee turkiga lagu sameeyey goob wax soo saar oo ku taalla dalka yukrain wasiirka difaaca ee dalka yukrain ayaa sheegay in kiyef xilligani ay sugi doonto xarun wax soo saar oo sidoo kale ay ku jiri doonto xarun tababar oo lagu tababari doono duuliyaasha diyaaradaha ee yukrain heshiiskani ayaa imanayay iyadoo bishii sebteembar ee sanadkii hore ay dowladda yukrain ku dhawaaqday inay qorshaynayso inay iibsato labaatan iyo afar diyaaradood oo daroon ah oo turkigu uu sameeyey rasanikof wasiirka difaaca ee yukrain ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaal ahayn ee laga soo saarayo yukrain lagu magacaabi doono baarakhtaar oo turkiga ah iyo yukrain si kasta ahaatee waxay u muuqataa in rajadii laga qabiyay turkiga iyo yukrain ee baarakhtaar ay meesha ka baxday xitaa ka hor inta aan la soo saarin tiro ka mid a iyadoo ciidamada ruushka lagu eedeeyey inay burburiyeen xarunta waxsoo saarka ee loogu tala galay yukrain waxaa la xasuustaa in qaybinta diyaaradaha daroonka ah ee baarakhtaar ee loo qaybiyey xuduudda ruushka uu maraykanku si weyn u soo dhoweeyey waxaana la filayey inay noqon doonto mid wax ka baddashaa ama wax baddelaysa awoodaha ee yukrain hal tusaale khabiir ka tirsan hadson instiyod ayaa sheegay bishii mey ee labada kun iyo koob iyo labaatankii qoraal uu ku qoray twitterka in diyaaradaha aan duulyaal hayn ee turkiga ay si tartar tartiiba ay u bilaabeen inay hareereeyaan ruushka yukrain iyo boland oo galbeedka ka xiga ruushka iyo turkiga iyo aserbaijan oo dhanka koofureed ka xiga rushiya iyo malaha kasakhistaan oo dhanka bariga ka xigta ruushka taasi waa inta ay ka kooban tahay maapka ruushka fikerka meesha ka baxay wuxuu ahaa sababta diyaaradaha daroonka ee barakhtaar oo ku guulaystay waxka bedelka ee dagaalka itoobiya iyo dagaalka aserbaijan iyo armeniya laakiin waddamadaasi oo afar jeer ka yar midka moscow awood ahaan marka loo eego awoodda ruushka oo kaalinta labaadkaga jira boqol iyo afartan waddan oo dunida ah tixgelinta awoodaha dahaabiga ah sanadkii lasoo dhaafay ruushku waxay ka gashay kaalinta ugu wanaagsan labada kun iyo labayo labaatanka bilowgeedii sidai laga soo xigtay door sebros oo ah brofesor ku takhaqusay daraasaadka amniga ee rabdhan akadami diyaaradaha aan duuliyaal hayn ee turkiga ee uu siiyeyay yukrain waxay u badan tahay inay ku burbureen dhulka ciidammada ruushka maysan beegsan oo keliya salhigyada baarakhtaar ee sidoo kale waxay beegsadeen warshadda matoorada ee saag oo turkiga siisa matoorada barakhtaar iyo akinsi ee yukrain sida iska cad militariga ruushka ayay hal habeen ku burburiyey waxsoosaarka muhiimka ahaa ee turkiga uu siiyeyay yukrain oo sannado badani ay ku jireen samayntooda hadda waxay u badan tahay in ankara aysan ka aamusi doonin burburinta ee waxsoo saarkeeda ee yukrain oo ay ku jiraan diyuuradaha aan duulyaa lahayn iyadoo shirkadda bayker oo soo saarta baarakhtaar t b t iyo turkiga midkoodna uusan rabin wax sumcadda ee diyaaradaha daroonka ee turkiga hoos u dhigaya si kastaba yukrain weli waxay naawilaysaa rajadeeda ee turkiga si ay wax uga badesho howlgallada ee ruushka safiirka ukrain ee ankara ayaa si dhaqsale ugu gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga codsiga ah in la xidho qaar ka mida marinada ugu muhiimsan ee maraakiibta ay isticmaalaan russhiya ee badda madow sida ku cad heshiiskii montarag ee kun iyo sagaal boqol soddan iyo lixdii turkigu wuxuu gacanta ku hayaa marinada dardalas iyo bosfores oo isku xidha badda mediteranianka ilaa iyo badda madow axdiga montarag wuxuu u oggolaanayaa dawladaha badda madow in galaagal aan xadidnayn ay ku yeeshaan badda madow laakiin waxay ku soo rogayaan xadidaad adag maraakiibta badda ee ka imanaya dawladaha kale xakamaynta maraakiibta dagaalka ee ruushka ayaa si lama filaana u horseedi doonaa qhalalaaso weyn iyadoo moskow hobaal ay tahay inaysan u dulqaadan doonin in laga xidho badda madow iyo in maraakiibteeda ee ku sugan badda meritarniyaanka la ga-doomiyo gaar ahaan suuriya oo ay ku leedahay sillagi military oo muhiima inkast oo turkiga aysan u badnayn inuu xidho marnada maraakiibta rushiya ee badda madow haddii ay la kulmayso hanjabaado waxay noqon doontaa tallaabada ugu horeysa ee ankara ay adeegsan doonto marka loo eego khilaafka ee ka dhexeeya turkiga iyo reer galbeedka ankara waxay adeegsan kartaa dagaalka ukrein fursad ay kula heshiiso maraykanka turkiga ayaa si adagi hadda u isticmaalaysaa dhibaatada ruushka uo ku hayo qowmiyadaha taatarka oo asal ahaan ka soo jeeda dalka turkiga oo ah dad muslimiina oo ku nool gobolka krimeya oo ruushku uu horey u qabsaday halkaas uo hadda ka socdo dagaalka ugu xooggan ee kooxaha gunugosadka ah ee ruushku taageero waxaana la arki karaa turkiga oo u ololaynaysaa taatarka turkiga ee ku nool yukrain si loogu cadaadiyo moskow inkastoo turkigu uu kobciyey aagga iskaashiga ee ruushka sida dhismaha warshadaha nukliyeerka ee akayu iyo heshiiska gantaallada ee sfohandharan moscow iyo e ankara ma aha xulfo istaraatiiji ah yukrein iyo e turkiga ayaa e hubaal ah inay yihiin xulfo istraatiiji ah haddii ankara la siiyo fursad ay -e ku heshiiyaan reer galbeedka iyadoo si xooggani u taageerta kiyef oo ka dhana moskow markaa hubaashii turkiga waxay u noqon doontaa arrin ay ku soo celin doonto saameynteedii ee neeto iyadoo danaynta turkiga ee waxaa ka socda yukrein in meel fog ay ka halaacsanayso ay ka muuqato madaxa difaaca ee turkiga ayaa la hadlay maanta wasiirka difaaca ee ukrein iyagoo isweydaarsaday xaladoy ugu dambeeyey markii ruushka howlgallada militari uu ka bilaabay ukrain wasiirka difaaca ee turkiga halos akarar ayaa intii telefoonka uu kula hadlayey dhigiisa dalka yukrein wuxuu sheegay in turkiga uu diyaar u yahay in gargaar bini aadamnimo uu siiyay yukrain uuna sii wadi doono in qaybtiisa uu ka qaato sidii loo xaqiijin lahaa nabadda iyo xasuloonida goor sii horeysay aghar wuxuu telefoon kula xidhiidhay dhigiisa britain pin walles si ay uga wada hadlaan waxaa ka socday dalka yukrain iyo arrimaha difaaca iyo nabadda ee gobolka madaxweynaha turkiga urdogan waxaa uu dhaleeceeyey mowqafka reer galbeedka ee weerarka ruushka ee yukrain madaxweyneha turkiga uu saxafiinta kula hadlayey magaalada istanbul salaaddii jimcaha kadib urdogan ayaa sheegay midooga yurub iyo sidoo kale dhammaan fikradaha ee reer galbeedka nasiib daro maysan qaadan go-aan adag xilligan yukrain madaxweynaha turkiga oo ka hadlayay hadalkii madaxweynaha yukrain ee ahaa in dunidu ay dalkeeda keliya u daysay inay la dagaalamaan ruushka urdogan wuxuu sheegay in talada reer galbeedka iyo guuldarada ay muujiyeen waay tahay wowqof la-aan ma waafaqsanaa saaxiibtinimada ee dhabta ah